kulankan hooy magaalada Garoowe ku yeesheen ismada dhaqanka iyo murashaxiinta maamul goboleedka Puntland ee dalka Soomaaliya ayaa laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo soo dhawaanshaha bulshada Puntland waxaana markii kulankaasi soo ilaaday warbaahinta ugu warbixiyay mid ka mid ah murashaxiinta u tartamay doorashooyinka la filayo inay dhawaan ka dhacdo deegaanadaasi Puntland bisha January 3-deedii sanadka 2019 waa shirkii ugu horeeyay oo aanu qabsanay annaga oo ah soddon dad gaaraya oo murashaxiin madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenayaal iyo isimada iyo guddoonka Puntland waxaana lagu qabtay guriga iyo hoyga Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse intayada iyo dad kale oo ikhtiyaar oo isugu yimid shirka aanu isugu nimid waxaanu kaga hadalay amniga wada shaqaynta kufnaanta iyo in doorashadu ay noogu dhacdo sida ugu quruxda badan oo ugu amniga badan oo ugu wada shaqaynta iyo isu dhawaansho leh aad iyo aad baanuna isugu waafaqnay waa sanad cusub oo khayr leh waa iswaafaqid khayr leh waa markii ugu horreeyay oo tiro inta leeg aan isugu nimaano dad gaaraya 30 murashax madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo isimadayadii iyo ikhtiyaar kale inaanu go'aanka isla qaadanay waxa noo muuqata doorashadu mid khayr inay noqon doonto guul inaanu gaari doono idinkana waa mahadsantihiin hadda tihiin baaxadda saxaafadda aad iyo aad baad idiin soo dhaweynaynaa. Naxmiin Cabdi Axmed, Oriol TV.